Si hayaha xilka raisul wasaare ahna raisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta Khamiis ah xariga ka jiray qaybta goon u yeelida dadka u soo rita xanuunka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir ayaa sheegay in loogu talagalay guud ahaan adeega caafimaad gaar ahaan la tacaalida dadka u soo rita caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Raisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadda uu hoos u dhacay dhibaatada cudurka balse ay uga hortagayaan haddii uu dib u dilaaco. Haddii sida aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqeyso Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taageysaa. Meel fiicanna waan maraynaa. Hadda waxaan leenahay inu gacmaha isqabsanna shacbiweynu iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayriga sidoo kale inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Xarunta keliya ee dadka lagu goonyeelo ee uu dalku lahaa ayaa ahayd Isbitaal Martini, balse hadda uu xanuunka sii dabar go'ayo ayaa la furay xaruntan kale oo ka mid ah Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, Timcade, Muuqaal iyo Maqal Baahiyaha City, magaalada Muqdisho.